بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وحنا ونكسن صاحب يال ميل كستو دافاها عالم كي يدلك قديه سبا نغالة شان قادسان هل كان واستوديو هورر كي تلفزيون كبدا حبنانا ستار تي في كله هاي مقالة دي هرقيسا وحالة سوى قاريا من تانو دي سوى تبين جرنة قده هان باور وحاني دي كهي اني ارلاد سوماري دو دكتي عالم كي انتي سكالي هادي ربيد مو انتي سعوتو حلي تبين توريد تلفزيون كي ستار نوحا ور كي دلا سعوتين دونا عنيقو حرير محمد كوسار قضا بدا ورر كي قو دور رول لنا وحا كمدا وزارة هورمارينتا caafimaadka Soomaaliland ayaa shaacisay 28 qof oo laga helay xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa kormeer ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Berbera. Gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer ayaa sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan cidii u hoggaansami weydaa awaamiirta guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ee gobolka Togdheer. maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in aanay ku kalsoonayn guddida doorashooyinka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hannaanka lagu galayo doorashada Soomaaliya ee 4.5. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay in la hawlgelin doono ciidamada militariga ee dalkaasi Mareykanka si ciidamadu ay uga hortagaan rabshadaha maalmihii la soo dhaafay ka socday qaar ka mid ah magaalooyinka dalka Mareykanka. qoomiyadda Tigrayga ee dalka Itoobiya ayaa ku adkaystay mowqifkooda ah in doorasho laga qabto maamulkaasi. intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu dooroon. qodobadaasi iyo kuwa kale faahfaahintooda intaynaan u gelin ku soo dhawaada qadar adeegga bulshada.